kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kasta aad joogtaan ku soo dhowaada barnaamijka xog side oo aynu ku soo qaadan doono golaha wakiilada Soomaaliland oo la doortay 23kii bishii May 2022 bulshadii soo dooratay ma u qabteen baahiyaha ay u baahnaayeen dabagalo iyo baadhis ay sameeyeen maxay ku soo ogaadeen barnaamijkeena ayaa intaynu ku guda jirno aynu ku faaqidi doono arrimaha iyo qodobo kale 23kii bishii May ee sanadkii galbaday 2022 ayaa la qabtay doorashadii golaha wakiilada Soomaaliland taasoo lagu doortay 28 xildhibaan oo bedelay xildhibaano muddo 15 sano ka badan golahaasi fadhiyey xildhibaanada cusub ee la doortay ayaa bulshadu u hagar baxeen inay codkooda siiyaan waxaana taasi sababtay in taariikhda Soomaaliland xildhibaankii ugu codka badnaa uu noqdo Barkhad Jaamac Batuun kaasoo helay 22,000 oo cod xisbiyada u cod kulmiyey wadani ayaa ahaa asxaabta ay xildhibaanada soo baxay ka sharaxnaayeen gididiilo cusub iyo fursad dahabi ah ayaa lagu tilmaamay in gole dhallinyaro iyo aqoonyahan ah uu soo baxo waaxda sharci dejinta ee dalka waxaana shaqadooda ay si dardar leh u qabteen howlihii u yaalay xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland oo loo magacaabay xubno guddiya ayaa waxa guddiyadu sameeyeen dabagal iyo kulamo ay wax kasta shaqadeeda ku qabsanayso lana xisaabtamayso xubnaha ay shaqo ahaan iskuseeyaan guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ayaa safaro ku soo kormeeray mashaariicda xukuumadda Soomaaliland ka hirgelisay gobollada dalka muddadii kormeerka iyo baadhista ay ku jireen guddida dabagalka ayaa waxay soo saareen mashaariic aan fulin kuwa dhaqaalahooda miisaaniyadda lagu daray 2 jeer waxaana guddidu booqatay dhisme 2 jeer dhaqaalaha lagu dhisay miisaaniyadda lagu daray waxaana sidoo kale ay soo bandhigeen dhaqaale ood weyne loogu talagalay oo aan isna goobtii lagu dhisiyey laga hirgelin iyo xafiiska barasaabka awdalo ay sheegeen in kiradiisa laga bixiyey dowladda hoose ee Buurama guddoomiyaha guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka Soomaaliland Mustafa Khayreey ayaa ka warbixiyey ujeedada safarkii ay gobollada dalka ku soo mareen guddiga ilaalinta dabagalka hantida qaranka waxay u baxday safar shaqo ay ku soo martay gobollada dalka oo dhan ujeedkiisuna ahaa kormeer iyo qiimeyn mashaariicda dowladdu ka hirgelisay dalka isla markaana waxay guddigu soo samaysay indha-indhayn oversight and observation waana sidan hoos ku xusan kormeerkii gobolka Sool guddigu waxay soo kormeer ku tagtay gobolka Sool iyadoo soo kormeertay 5 mashruuc oo kala ah dugsiga sare ee Muuse Yuusuf saliga booliska ee degmada Yagoori xarunta dabdamiska Laascaanood jaamacadda Nugaal guddigu markay kormeerka mashaariicdan waxa uu soo baxday markay kormeertay mashaariicdan waxa soo baxday guddigu waxay soo aragtay in la fuliyay dhismihii kordhinta dugsiga sare ee Muuse Yuusuf isla markaana ujeedadii laga lahaa la gaaray lambar 2 guddigu waxay soo aragtay in garoonka kubadda cagta ee Laascaanood dhismahaasi ma uu gaarin ujeedadii laga lahaa waxaana la dhisay dhisme tayadiisu aad u hooseyso isla markaana sababi kara khasaare nafeed lamana isticmaali kara qaybo kamid ah sida qaybta stage-ka ciyaaraha ee ka daawadaan mas-uuliyiinta qaranka lambar 3 guddigu waxay soo aragtay saliga booliska ee degmada Yagoori sida loo dhisay aanay ahayn mid ku habboon in lagu xiro dadka sababta oo ah walaalka dadka lagu xiraya oo aad u yaryar ciriiri ah oo aan lahayn meel ku filan oo ay maxaabiistu hawada uga soo gasho isagoo taliyaha saliga booliskuna uu sheegay in aanay lahayn meel u qalanta in lagu xiro qof aadama ah dhismahaasi waxa uu ahaa dib u habayn rehabilitation sidaa daraaddeed dhismahaasi ma aha mid hadda la isticmaalo sababtu ah waa mid kala dhiman oo aan laga gaarin ujeedadii loogu talagalay guddigu waxay soo kormeertay mashaariic laga hirgeliyey gobolka Togdheer oo ay ka mid ahaayeen dhismaha deegaanka jaamacadda Burco 2 dhismaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarka iyo kalluumeysiga 3 dib u dhiska xarunta dabdamiska Burco 4 dhismaha wasaaradda howlaha guud ee Burco 5 garoonka kubadda cagta Oodweyne 6 dhismaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada Oodweyne guddigu waxay soo aragtay in dhismaha wasaaradda howlaha guud ee degmada Burco ay ugu jirto lacag iyadoo aan la garanaynin sababta lacagta loo bixiyey maadaama dhismaha la dhisay xukuumaddii Axmed Siilaanyo 4 sano ugu dambeeyayna lacag kala duwan ay ugu jireen miisaaniyadda guddigu waxay soo aragtay
إن جرانك دقمة أود ويني شركة قندراس لجوسي إن أيديستو سنة كي لبعتن لبعتن سدية تمن لبعتن سقالية تمن كديبنا أيديستي دير كي جرانك مدة جابن كد كبعدنا دبيري دميسي دير ك جرانك دمتي يدو حدنا شركة اللي بيع كونستراكشن لا يدها دا لجوسي قندراس بسمها جرانك حد مرة يوتشي كوبات كرمال كتكتي قبل كصاحب كرمال كاسيوها كرمال شقو وجودي جوكم رئيسي قبل ذلك يدا أو قبل كصاحب اللي قفلي صدق مشروع أو كلا حرونتا وسيردة معدن تيجي تمرت اسمه الدون إيه إن لقى السبية كله دوكسي جه وصدق هي أدق مذا منديرة جودي جو واحد سواركتي إن اسمها وسيردة معدن تيجي تمرت ويا هاي اسمه تيجي سوى نعكسنت هاي إسلام أركان ككوبن صدق اسمه أو كلا الدون جودي جو واحد سواركتي إن اسمها بيا كله لقى بيا كله على دسين هل كيلو قط تلقى لي إسلام أركان قدومي هذا قبل كصاحب وجودي كأوشي هاي إن اسمها سلو وريتشي ملك عليه صعب إن بتجلي أوجيد ما نسبة لدهم وحيد عيام مدة دي شجعن كلها وكيلة عصبة شمالي لان حنا دم ما بتبقل كأي شجعن كهلا وسارد هؤلاء هجود ويسك الدفاع دي اسمها العقتي سلابة شركو شرط ميسانية دا وأي شجعن هنا وحبك شرين سدا ودي كان حل بنا ده كلها وكيلة دو هان وحنو تعلن لنا ما انتهى كان شواب علمك الصمينة صحتان أرن شاء الله تولك هذا عاي مجال هذا برعه جارهان جديدة دبجال كانت ذكرن كقولها وكيلة تمرد الصومالي لان أو بوقنا أي مشاريع هذا اسمه ياشا مجال هذا برعه هذا كصوي يري أو وسارة قذف يقارن ككوها أيام تعلن لهن برشدي سيد خلدهم بركة لوجي ليه وسارة اللوجي عبي إن شاب علن كصمينا هذا الكنوس صح وها halkan ka sheegno dhismaha shalay tolay boqdeen gudiga dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiiladu waa dhismaha ay ku leedahay wasaaradda hawlaha guud gobolka Togdheer gaar ahaan magaalada Burco dhismaha waxa la dhisay sanadkii 2017 50% ama divided by 2 waxa la bixiyay isla sanadkii 2017 qayb ahaan ayaa lacagtaas ka harsanayd dhismahaasina wuxuu dhismay 2017 ayuu dhamaaday shirkadii dhisaysay dhismahaasi waxa lacag deena ku lahayd dawladda gudiga dabagalka anti qaranku sheegay markay booqdeen halka waxay ka sheegeen in 2020 lacag wasaaradda hawlaha guud ku darsatay miisaaniyadeedii dabeedna lacagta ay kula baxday si fakhaldan waxaan rabnaa dhamaan dokumentkii cadeynayay soo wax sax ku ahaayeen inaan bulshada la wadaagno halka waxaan ku hayaa miisaaniyadii wasaaradda hawlaha guud ay ku hawlgashay 2020 kuma jirto wax dhisma ah oo ay wasaaradda hawlaha guud loogu soo daray ama wax ku dhisanaysay wataalka ku wada qoran ma jirto wax dhisma ah oo wasaaradda hawlaha guud 2020 ugu jiray xisaabiyaha guud wuxuu cadeeyay in shirkadii dhistay dhismaha wasaaradda hawlaha guud ku leedahay gobolka Togdheer in ay deyn ku leedahay dawladda sidaa darteed lacagtii u harsanayd in la bixiyo ay tahay dan waxa ku cadeeymihii qaranka lagu lahaa ee wasaaradda maaliyadda ay bixisay 2020 deymaha waxa ku jiray lacagtii ka harsanayd xarunta wasaaradda hawlaha guud gobolka Togdheer lacagtii lagu dhisay oo wasaaradda maaliyaddu ay bixisay 2020 sida ka muuqata halkan isla markaana aan ku jirin kharashkii wasaaradda hawlaha guud ee 2020 marka lacag la bixinayo ama deyn la bixinayo waxay martaa jiranjirooyin wasaaradda maaliyadda waxda miisaaniyadda oo qaabilsan xisaabiyaha guud hanti dhowraha guud iyo institution-ka wax loo dhisay jaranjarta saddexda kala duwan bay martaa saddexda inta ku dhiminna may wareysan waxna may weydiin wadasaabka hoodweyne ayaa isaguna ka jawaabay xogtii gudida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranku ku soo bandhigtay golaha wakiilada Soomaaliland gobolka waxa ugu yimi niman xildhibaano oo dabagalka hantida qaranka la yiraahdo oo baarlamaanka socda nimankaas waxaa loo soo diray hantidii qaranka 2020 iyo 2021 wixii dalka laga qabtay waxa weeye inay degmo walba maraan oo saddex degmo dowladana maraan degmada caasimada ee ood weynana maraan may marin ood weyni ku koobnaayeen waxaanu tusnay mushaaracdii laga qabtay ama degmooyin ka noqoto ama gobolada ama gobolka dhexdiisa noqotay dad marin ood weyna noqotay ayaanu qoray habeen dhaweyd waxaan daawanayay ama dadku ma daawanayay nimankii halkaan noogu yimi waxaanan ku odhano beena oo beena inay ka sheegeen meeshii taasoo ah
waxaan biya laga qoday meesho dadna riigi intu lacagti qaatay ayuu habeen madaw la laabtay miiraadin waxaan leeyahay waa beentiin idinkumaan oodan maamulka gobolkaan ugu yiraahdeen waa beentiin idinkumaan oodan waxaanu ku niri riigaas uu baaray saddex meelood buu istaagay saddexdi meelood markuu biyi ka waayay ee meel walba ku xidhantay waxa weeye wuu tagay saas ku tagay baanu nidhi oo mataqaana biyo la'aan buu ku tagay muddo dhowr bilood uu joogay maalin walba meel buu mataqaanayn ka qodi oo lagu sameynayay stadi lagu sameynayay halkii markii laga waayayna meel kale uu wareegayay sidaasaanu ku nidhe maan odhan intuu lacagtii qaatay habeen la laabtay waa beentii baanu leenahay qodobka labaad waxay ka sheegeen magaalada wax badan laga qabtay ood weyne dhexdeeda garoonka kubadda ka sheegeen garoonka kubadda 2020kii iyo 2020kii seas baa la sameeyey markii hore markii seaskaa la sameeyey gidaar 186 kaabadood oo shubin ku jirto ayaa laga sameeyey shirkadda Layal Libax Construction Company ayaa seaskana samaysay gidaarkana samaysay waxa ka qabiya roogi iyo kuraasti lagu fadhiisanayo gidaarada ay lagu sameeyay intaas oo ugu jirta miisaaniyadda sanadka ma ka qabiya waxay soo qaateen dawladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo waqtigeedii nin qandaraas la siiyey oo markii uu meeshii dhisay dabeeli qaaday oo ay dumatay imikana xildhibaano Maxamed Faarax Gureyn kaleeda ah kiina way qariyeen kii wax sameeyeena way sheegeen waxaan ku war haddaa dadka waxaynasan ma dadka wada ugaadhaysaan oo kaydi la jooga meeshana taada gidaarkaas u dhiso uu dumay xildhibaan Siciid Sokeeyo oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland ayaa shaaciyey inaanay marna suuragal ahayn in xildhibaanadu ay wax qariyaan balse xog kasta oo muhiim ah ay soo bandhigayaan si ku saabsanayd ee miidiyaha shalay tala qabsatay ee uu guddoomiyaha gobolka Daadmareed uu nagu tilmaamay in aanu beenaan la yeelnahay walciyaadu billaah waxa ay u dhacday sida tan iyada oo duuban oo qoran waxa aanu weydiinay guddoomiyaha riig 2020-gii laga hirgelinayay gobolka Daadmareed oo lacagta ku baxday ee u qoondaysana ay ahayd $500,000. Guddoomiyuhu arrintaa wuu noo akiday inuu mashruucaasi jiro. Waxa uu noo akiday ciddii qaadatay qandaraaskaas oo ah shirkad magaceeda la yiraahdo Somdrin. Guddoomiyuhu waxa uu nagu yidhi shirkadaasi laba meelood ayay qoday, labadii meeloodna kamay gaadhin hawshii loo igmaday inay ka gaadho. Guddoomiyuhu waxa uu noo sheegay lacagtaasi in ay toos uga timi madaxtooyada oo madaxweynuhu uu ku caawiyey gobolka. Waxa uu noo sheegay in lacagtaasi sida uu lagu yiri isaga ay wax ka harsan yihiin. Waxa uu noo sheegay in markii ay ku fashilantay shirkadaasi waa hadalkiisii inay ka laalaabatay, ama habeen ha ka laalaabato, ama maalin ha ka laalaabato, ama subax ha ka laalaabatee, annagu waxa aanu sheegnay inay shirkadaasi ay meeshii ka tagtay. Sidaa la ajligeed waxaanu u caddaynaynaa cid kasta oo maqlaysa maxaan kula kelmadayda in guddida dabagalka hantida qaranku aanay marnaba uga habraneyn in ay runta iyo xaqiiqada ka sheegto waxa ay indhahooda ku arkaan ee gacantooda ay ku taabtaan ee ay ku qancaan in uu la fuliyey wixii lagu dhisayey cashuurta laga soo ururiyo dadka dayarta ah. Haddii aan la fulinna aanu sheegayno in aan la fulin laga bilaabo maanta iyo wixii ka dambeeyana haddaanu nahay guddida dabagalka hantida qaranka
مستوه دون لها هذا نن اوغه هبرن ماينو ان انو شيغنو ان هو وناغسان يحي يي انو خو يحي انو بادل يحي يي انو صاحب الحق يحي ان فليا وخي لو اغمدي يي ان انو فرين هدي كلي كتاب كي قران كاها اي انو كدارن با بينو قلي كما نان ايدينن عيد كما نان بينينن عيد sida la ajrigeed waxa aanu doolayna minbarkan baarlamaanka cid kasto oo maqlaysaba in ay ogaato in maanta yimaadeen xaq daba galaya hadda qaranka xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa dood ka galay oo doorka miisaaniyada qaranka oo loo soo gudbiyay waxana doodo adag oo ka abuurmay ay noqdeen kuwa sababay in muddo ay qaadato in lagu gudagalo ajendaha saxinta miisaaniyada dawladda oo hore duub loogu ansixin jiray xildhibaan Axmed Maxamed Kaare ayaa soo bandhigay in baadhisaha uu sameeyay hanti dhowrka Soomaaliland aan lagu kalsoonaan karin wuxuuna sababta uga dhigay in 18 lamaha dawladda uu baadhis ku sameeyay 8 kaliya waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya baadhisaha uu sameeyay auditku sida recommendation ka muuqata haddii aad akhriyeen waraaqii ay recommendation soo bixinay 8 iyo 10 ka hay'adood ee dawladda auditku wuxuu ka baaray 8 kaliya amba Soomaaliland oo dhan ha haato amba Maroodi Joog oo dhan ha haato 8 iyo 10 ki hay'adood 8 kaliya ka baaray that means baaritaanaha la sameeyay kuma fila baahideynu qabnay inaynu audit sax sameeyno dhameystiran recommendation-ka inaynu ku jirtaa marka taasi waanu sheegnay magaca xaggaas recommendation-ka ay ku qortay ee Muftaro ee kulay Hargeysa in gaar loo baarana ee kulay Hargeysa waxa yeelanaysa ee macna badan sameeyay suuq ga 8 iyo 10 ka hay'adood ee la sameeyayo hadii 8 iyo 10 ka la baaro baaridda Hargeysa 8 iyo 10 ka wasaaradood ee dalku ku dhex jiraysa marka ee recommendation-ka aan ku darnay halkaas aad eegi doontaan insha Allah baaridaana runtii anaga laftayadu saanu soo jeedinay golaha soo jeedinay in inta in ka badan la sameeyo ayo qaranku baahi badan u qabaa 8 iyo 25 kii wasaaradood dawladda hoose 8 kaliya ayaa la baaray marka waxaad arkaysaan inaanu baahi weyn u qabno in audit generalku uu baarid dhameystiran gobolada dhan ku sameeyo si aynu u hubino dakhligii iyo kharashkii halka ku baxay inuu meel sax maray gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa golaha u jeediyay in bulshadii soo dooratay ay shaqo muuqata u qabtaan isla markaana si daacadnimo leh ugu adeegaan golahuna uu noqdo golihii dalka anfaca dadkii soo doortayna wanaag iyo sano ugu abaalmuda shaqo muuqata oo waxtar u leh dalka na qabta noqdona golihii ka taga magac ka taga lana manaafacadsado oo dadkii soo doortay iyo bulshooyinka reer Soomaaliland dhammaantoodba ay manaafacadsadaan golaha cusub ee wakiilada Soomaaliland ayaa muddadii ay joogeen waxaa lagu bogaadiyay shaqooyin dabagal iyo baadhis lagu sameeyey oo ay sameeyeen guddiyada waaxaha kala duwan ee guddoomiyaha golahaasi waxaana sidoo kale dadka siyaasadda falanqeeya ay ku dhaliileen inuu degdeg ku jiro go'aamada ay qaadanayaan oo u baahan inay ka fiirsadaan daawadayaal intaas ayaynu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeena xogside waynu ku soo qaadanaynaa golaha wakiilada ee Soomaaliland oo shacabku ay soo doorteen muuqabteen shaqooyinka ay uga baahnaayeen sima metelen sharci dejintii golaha wakiilada ee Soomaaliland intaynu barnaamij la mid ah ku kulmi doono haddii Allah uu dalal raali ka noqdo waa anigoo Maxamed Faarax Bilow barnaamijkeena la socodsiinayay dhanka kamaradana ayaa la ayaa duubaya intaynu barnaamijkan barnaamijna ku kulmi doono haddii Allah uu dalal raali ka noqdo sida ay nabadgelyo.